inta badan sidoo xoolaha ee magaalada Burco waqtigan oo kale waa mid camiran taas oo ay ka socdaan dejinta iyo dhoofinta ariga waxana sayladda soo gaaray xoolo fara badan oo iyagu ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka ka tirsan bariga Soomaaliland hadaba si aan wax ugu ogaano hawlaha ka socda sayladdaasi waxaan u saaka booqanay sayladdaas iyadoona waqtigaas ku mashquulsanayd xoolaha fara badan ee ka degaya sayladdaasi waxaan la kulanay jeeblayaasha iyo waliba ganacsatada ka ganacsata sayladdaasi waxayna naga warbixiyeen hawlaha ka socda sayladdaasi waxaana hadalladoodii ka mid ah magacaygu waa Cabdirashiid Mahad Geel arigana waxa laga keenay gobolka Qabdahar waliba gaar ahaan magaalada Hanaan safar dheer buu soo galay arigoo waa aragta daalkii rafaadka ka muuqato miis arigu waa fiican yahay sayladdu aad hadda u fiican tahay tigan rabaan waliba intii dambe laga gaadho ilaa 10kii hore marka laga soo baxay arigu qaali garoobay qiimihiisii 82 meelaha soo hadda gaadhay aad iyo aad buu fiican yahay arigoo hadda dadka miyiga ka keenaya runtii ma fiican baad ku helay magacaygu waa maxamed jaamac cilmi oo ka mid ah ganacsatada gobolka togdheer sayladda waxaad aan ka warbixino si wanaagsan bay xoolo u socdaan ilaa intii bisha ramadaan ona si fiican bay u socdeen xareyn baa loo raray waxaa loo raray suuudigaa loo raray waxyaala meelo badan baa inka xoolaha looga qaataa qiimahooduna waa shan iyo sideetan iyo sideetan iyo todobaatan iyo shan inta u dhexaysa buu marayaa xarakadeeduna aad bay fiicantahay inay si wanaagsanaadaana waanu rajaynayna insha allahu tacala ilaa iyo dee waqtiga muusna xajku soo galo aad iyo aad bay u fiican yihiin gaadiidkii shaqaalihii dadkii cod kasta sirkuleeshinka oo dhan buu si fiican dhaqaajiyey xooluhu sanadkan aad iyo aad bay u fiican yihiin way wanaagsan yihiin caafimaadkooda iyo iibkooda iyo waxoodba waa wanaagsan yihiin sixiro wacan oo aad dadku ugu kalsoon yihiin waa la siistaa shirkaduna si wacan bay dhulka u dhoofaan iyagoo waddanka Sacuudi Arabiya u dhoofa berberana aad iyo aad ayay uga dhoofaan dadka xoolaha keenana aad bay ugu kalsoon yihiin xoolahan iyadoo dhacaankoodu wacan yahay oo dhulku sanadka barwaaqa dhacday ilaahay maxadii ay si fiican u dhacday sanadkan xoolaha intee leeg baa soo gaadhay baa leeg xoolahan sanadkan waxaanu filaynaa xoolo ku iskalka hore aad iyo aad uga tiro badan inay soo galaan Shaafici Maxamed Ibraahim shabakada caalamiga ee caynaba news magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer